راشد عمر وبغور كيس هذا لها عدان يوم ذوب عالم بلقو السدا عري بدلان ودن وحان كغتو مي عيار برا فصور عانو علمي قيلا كشوبي عراديو نبدا عاقيلو كسودو مسؤولين كترسن بنتلان اسمو نبدونا وحقرة دي قيبها كردوان اي بلشادة ايا سيو دجير قرون كديارة ده اي بوساسو ugu soo dhaweeyay boqor Cabdirashiid Cumar Ismaaciil kaasoo in muddo ku maqnaa dalka dibadiisa soo dhaweyntan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa markii boqorku soo gaaray garoonka diyaaradaha waxa uu salaan la dhaqaaday qaybaha kala duwan ee bulshadii ka qayb qaadatay soo dhaweyntiisa qaybta VIP da ee madarka boosaaso ayaa si wada jir ugu la hadleen masuuliyiinta ka tirsan Puntland isimada nabadoonada iyo waxgaradka ka qayb qaatay soo dhaweynta boqorka waxaana si wada jir ugu soo dhaweeyeen magaalada boosaaso ee xarunta gobolka Bari aad baan ugu faraxsanahay in boqorka maanta boos soo gaaray aan xaafadiisii ku soo dhaweeyay gurigiisa runtii maadalin maarte waa aad baan u maadalinaynaa intii ka soo qayb gashay intii soo dhaweynta boqor soo dhaweeyay muddo badan baan maqnay laba sano baan u maleynaya marka ku soo dhawo gurigaaga iyo beledkaaga iyo insha allah biilaha kari waa soo reysan doonaa hadduu alleed maalmaas waxaa sharaf weyn oo ah inaan halka ku soo dhaweyno maantay boqor Cabdirashiid boqor Cumar Ismaaciil Saweyne oo muddo dalka dibadiisa ku maqnaa waxaanu leenahay boqor ku soo dhawo dalkaagii ku soo dhawo dadkaagii magaaladaadi iyo gobolkaagii iyo wadankaagii aad iyo aad baan ku soo dhaweynaynaa intaa iyo in ka badan baa istaheshaa waxaanu ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba boqor soo dhawow boqor soo dhawow waanu ku sugaynay waana noo timid ilaahay subxaanahu wa tacaala nabad buu kugu keenay annaguna diyaar baan ku ahayn waxaan leenahay kusoo dhawow xubin firfircoon oo isimada ku soo biirtay oo aada muhiim u ah baa tahay waxaan leenahay boqor soo dhawow mar koowaad iyo mar labaadba wixii warah iyo wixii arrina waynu ku kala qaadan doonaa insha allahu markiin dhulka tagno oo magaalada tagno soo dhaweynta boqorka oo ina ka maqnaa hadda aan filayo inuu maqnaa sanadii wax dheer oo dibadda jiray haddana ina soo noqday oo dhulka soo gaaray isagoo u yimid shacabkiisii iyo dadkii u sii iyaguna ay sugayeen boqor Cabdirashiid Cumar Ismaaciil oo isna ka hadlay kulankii lagu soo dhaweynayay ayaa marka hore taxsi u diray Allah u naxariistay Dr. Roble uu ku geeriyooday magaalada Muqdisho waxaana uu sidoo kale u mahadceliyay cid walba oo ka qayb qaatay soo dhaweyntiisa ka tacsiinaya geerida ku timid Dr. Ismaaciil Ciise Roble Dr. Ismaaciil Ciise Roble oo ahaa dhaqtar runtii dadka iyo dalkaba aad ugu soo shaqeeyay muddo badan oo soo adeegay geeri waxa way aad u xanuun badan waxaan dhammaan wadda Soomaaliyeed uga tacsiinayaa geeridaas xanuun kale oo ku timid doktorka dhammaan wadda Soomaaliyeed ehelkiisa iyo qaraabada ah waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu jannada firdowsa oogiisa ka dhigo in Ilaahay adeegga hufnaa dadka usoo qabanaya abaalkeeda uu jannada uga dhigo intaa kadib waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dhammaan ciddii ka soo qabanqaabisay munaasabadan soo dhaweynta ee aadka u qurux badan sida sharafta leh iyo maamuus kale ay ugu soo dhaweeyeen maantay runtii mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaadba waan idin ka mahadcelinayaa safar muddo qaatay ayaan ku maqnaa oo wadamo badan aan ku soo maray maantana waxaan u imi inaan marka bulshadeyda iyo dadkayga aan la wadaago bal sida xaaladuhu isbedeladu socda ay u socdaan inaan kala war qaadano dadka inaanu dhexgalo halahaas baan safaradeennu ay ku salaysan yihiin Cabdiqani Boose SBC Boosaaso anuguse waxaan isticmaalaa Samtel isagu ma uu isticmaalo Samtel anigu in badan baan Samtel ku hadli karaa balse isagu sidaa ma samayn karayo warma ahayn run miya waa runtay 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin oo waa bilaashe bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo kali ah caadi maaho maxaad mar hore iigu sheegi weyday fikir fikir fikir